السلام عليكم ورقو ديو رمى سيتهين هي انتي ادنك فريق قليل انو اللعبة كيداس نورمال كا قضو نورمال او دام بدنو كيا لكا سو قضو ماركي برانكي جان سمي قصر كا لغا سو تهوار رخيصة تحيوري تشوك تام صدهم كرون دور بدن ويلي لافرية وفي عانتها ما انت ولا ليالو هذا كان عرفت واسكفة هنتين ما انت نوهي يا وحي هي الشين صفن runta markii la isku sheego sababta ay tahay waan guuraayay dadka waxaan ah markii cabaar taagnaado hadda maalmo badan iska daba taagnaa saacado badan taagnaado lugaha way adkaanayaan aad safan gooni ma laakiin dagaxay noqdeen wayna jacjacayaan waan fahmi waayay kareem kastoon mariyay qof kareen waqti u hayso de sigisanteeda huuriska ahayd adduunka shaneena ma ahayn marka maanta waxaan tagay dukaanka waan soo adeegtay wixii iga dhimanaa marka waxaan isdhahay scrub aad u fiican oo aan lugaha ku sameysto ayaa jira korka leftirkiisana aan u xumeeyin oo korka leftirkiisana ku dhaqdo wixii ka soo haro aa jira wixii lugaha lagu dhaqaa korka lagu dhaqaa laakiin waxa kaliya kala duwan ku dari doona halkan scrub aan ku dari doona insha Allah taala oo liin dhanaan laga sameeyay oo lugaha loogu tala galay marka wixii ii soo haro korkayga iskaga dhaqanaya wayna ka saa gabdha soo dhawaada waxaan kooda ugu horeeyay ku bilaabaa xabad xabad ayaan idin tusaa wax waxaan sameynaa simbal insha Allah taala aniga kaamirada ugu soo jeedaa ma idu baran kale ku sameeyaa igaagta wax waxaan sameynaa insha Allah taala jikadiin aad heli kartiin oo ma dhibada umariin waa sokor sokorta hadda baram shakar ka ahaysatid ama sokorta madow ah baram ka aad u fiican tahay tana ku soo xigto waxaa waaye cusbo cusbada badda ayaa aad u fiican maadaama aan gurigeyga joogin ma haysto marka day ma rabin inaan wax dhan soo wada gadgado ilaahay runtii ugu jecel Mr. Baqila la yiraahda cusbada isku karta guriga taala iska isticmaalay kafeegana kafeegas ayaan soo gatay waa laba nooc marka asagoo shiidan iyo asagoo scrub uu jiraa laakiin hadda waxaan soo gatay anuu kafeega asagoo xoogaa shiidan murux murux yar yarna leh aad iyo aad ay kafeegu muhiim u yahay waa lagama maarmaan soo gabdhaheena Soomaali joogo kafeegana waa heli kartiin qawxo maal ila baashi lacabar taasna waa ku marsan kartiin aad iyo aad ayay u fiican tahay hadda maxaan ku daray kafee iyo sokor iyo cusbaan isku daray ka bacdina waxaan ku darayaa hadduu ilaahay yiraahdo scrubkan oo maanta aan soo gatay hore umaana baraaweyn laakiin waa liin dhanaan lugaha ayaan loogu talagalay jirka xataa waa marsan kartaa liin laakiin lugaha ayaa iskale anyway okay halka waxaa iigu jirto saliid qumbe coconut oil oo bura iigu jirto qoraxda jirtay la dhaashay waa ku daraa xoogaa jirka maadaan ku dhaqarabo wixii soo haray jirkaan ku dhaqaraa laakiin lugaha ayaan marka hore ku dhaqaa insha Allah waxaa kaloo ku darayaa insha Allah taala scrubkaas kikiska ayaan ka soo gatay jirka ayaa loogu talagalay aad iyo aad ayuu u fiican yahay gabdhahaygiyo sidaas ayuu egyahay waxaa laga sameeyay dhowr iyo toban saliidood oo bada laga soo bixiyay marka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay waa kaasa jirka hada warsana waxaa leeyahay irid meeshaan laga furan rabo kana waa scrub asagana saliidaha laga sameeyay jirka marka aad ku dhaqatay aad iyo aad u fiican yahay kikiska ayaa gado dukaanka la dhaho kulli sawir ka qaada kartaan waa kaasa aad u fiican yahay kana soomaalida dhamaaba taqaanaba xawaaye harut asagana waan ku darsanaa xoogaay dhak intaan ayaa marka isku walaaqaa ama wax kala taabsiin ayaa isdhexgelinaa waxaan rabaa in kafeega iyo sokorta iyo isku dhalaalaan insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo iyo saliid qumbada marka isku dhalaalaan hadda waxaan kasoo baxaya hey alaabta adduunka soo baxayso fiila waxyaalaha ku jecel wax ka mid a soonay haystaan bahasha kuleelka ayaa la galo qolka kulle haystaan marka qolkaasaa ii ballansan lugaha laakiin marka hore waxaan gelinaa baaldi lugaha biyo kul ayaa baaldi ku shubanee waa aad gelinee cusba ayaad kula daree cusbadu isha xataa wa u fiicanta lugu xanuunka badan waa ilaa la dhahay iyo dhiigga qofka bini-aadamka istaago marka waxaa samaysaa gabaree habeenki intaas seexan ka hor baaldi biyo kul ku shub insha Allah kabacdina cusbo ku dar cusbada aad iyo aad u fiican tahay cusbo markaad ku dartid insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo kabacdi ay lugahaaga radaan kabacdi ayaad kan qaadanaysaa waad ku hooleysaa kana waa aan soo gatay oon raba inaan cidiyahaas ugu dhaqo geesahooda kiyaas hilibka uga dhaho kan waa soo gatay kana waa soo gaday mid kale guriga ii yaalo inta aan ka waayay oo hilibka geesaha looga saaro markaan fiilan ku noqdaan noor ku noqdaan tusi doonaa laakiin almuhiim waxay tahay inaan lugaha iska nadiifino insha Allah kabacdina waxaan sameynayaa sigisaantaas
oo ay sigisaan kulayl sameysa ayaan insha Allah taala haddii Ilaahay yiraahdo lugaha gasho doona inta kareen marsado markaan sigisaanta lugaha gali ka bacdina waxaan soo gatay oo aan rabaa inaan lugaha marsado rinjigaas cad maadaama kaba furna xiranaayo lugahayga before and after aan isoo duubaya insha Allah taala waan aad arki doontaa sida u sameynaayo marka geedkiina waa sameystay waan dhalaalay u jeedi wax biyaam u baahno asaga ayaa saas u dhalaalay marka waa kaasa saas oo noqday ila socda saabuun ayaa ayadan aad u fiican hadaan ku darsatid laakiin hadda ma heesto wax yar oo saabuunta qasanaan heystaa taasan wax yar ku dara insha Allah lugaha ayaan shaqo ka soo qabanaa baardiga ayaan gelinaa kadib markaan lugahayga dhaqo kadib aan jirkeyga dhaqaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo marka lugaha waa inii soo sawiraa before and after say noqdaan dee waa kaasa ila socda muuqaalkan leegtiisa noo saara markasta oo wax samaysanaysana wax jikadaada ku yaala ka sameeyso kareen la soo qasqasay iyo wax la soo sameeyo lagu aadan aqoon wax laga sameeyay waxa kaaga muhiimsan waxa gurigaaga ama jikadaada yaalo inaa abaay macal isticmaashid insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo xoogaa yar ayuu biibiyoobay qoraxda jirta awgeed waa aad u dhalaal waya laakiin haddan ku bilaaba wax yar oo kafee ayaad ku adkaysan kartaa soo maasha Allah wii adkaada hadda lugahi ayaan baaldigi gashanayaa insha Allah waana in soo sawira waxba la isku qarimaayo sawayna kaas aad inkuna muuqaalka leegtiisa dhabdhab igu siiya ilaana socda maasha Allah wargabla lugahi waa kaasa faarka iyo igu tooto fitaankan iga daaya wallahi bilaa tala waa daalabadna waa joog musqushiyan galay maasha Allah baasha lugaha ku dhaqanay inaba caadi ma ahan bilii soo gata da reveal lantay prisma ayaa gado hadii kalna raadi sawirka qaad waa kaasa qoro saan ayay lugahi ku soo baxeen jirkii dhan waa soo dhaqday ilaa timihi wasaqay lugu nac waxa soo reebaan ku dhaguritaanka iyo daalka iyo baddi sigisaanta waxaan ka soo gatay dukaanka oo finishan ka soo gaday prisma la dhaho caadi daramaba ahan ba dhexda laastiga sabalka ugu jir beenadaas yar kaalis kar waa kana di lugahi xala radiyay saaka marka soo kacana waa soo weesistay rinji ayaan lugaha iska marsaday ilmaha ayaa rabaa badda inaan wado masha Allah tabaarak rahma waa kaasa aanu banaanka fadhiyo ilmihiina ay banaanka iigu ciyaarayaan lugahaygii waxay noqdeen aan ku dhaha baby jilaaca nadiifka quruxda waa la yaabaysaa soo dadku waxa aan lugooda u daryeelo markaan taagnaado wax badan taagnaado oo daryeel ka daayo lagu hal marayba ayaga dhan waxay noqdeen basi kale laakiin hey isla dibsi baryahan dhan waxaan ku dhaha waa dibsanahay waa qaracansana alxamdulillah hadartaana waa iska soo hagaajiyay waa kaasa maasha Allah tabaarak raxmaan soo hadduu muuqaalkii kusoo gaaro muuqaalka leegta noo saara waxa yar ee gurigaaga yaalla ku sameysa wax kasta aad jeceshahay kharash badan ha isgelinin qof wuxuu soo walaaqana ha isticmaalin waxa gurigaada aad ku sameysta ayaa jirkaaga iyo wajigaada wax kasta ku anfacaaya muuqaalka xaqiisi insha Allah tacaala luguhuna waa meesha kaliya oo laga xaragooda gabdho insha Allah tacaala balanteenu waa qurux isnadiifin iyo kontrolka nafteenu gacanteenu ku haynaa salaam aleykum